xafladan aanu ku shaacinayno ururka shacabka Soomaaliland waxaan ka urdaaranayaa marka hore in maadaama aanu nahay urur aad u ilaalinaya sharciga maadaama aanu ka mid ahayn 24kii qof maxkamadda sare ay ixtiraamtay ee tixgelisay dacwadoodii laguna furay ururada lama gaadhin waqtigii ololaha sidaa daraaddeed igama filaysaan mana jeedinayo khudbaddii ololaha waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ama shaacin keliya waxaan ururka iyo sidoo ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay waa la idin soo jeediyey ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada waa urur ku salaysan wada lahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka waa urur ka madax bannaan qabyaaladdu ha dhacdo qabyaaladdu meesha ay Soomaaliland marinayso waynu aragnaa qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Soomaaliland qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya waxaan ahaan jiray imika waxaan u badnahay halkan qurbajoogta Soomaaliland waxay ahayd mid waxaa kala geysay imika qabyaalad ururkani wuxuu doonayaa inuu isugu soo ururiyo ma laha qabiil ma laha ururkan waan u sheegayaa qolyaha hartiga ama dhulbahantaha waxba ha u dhataagina ma aha urur dhulbahante mana aha urur harti waa mid la wada leeyahay weeye Soomaaliland oo dhan waa sida keliya aynu ku gaari karno aqoonsi aynu dhammaanteen raadinayno waxaan intaa anigoo iska ilaalinaya inaan ololeeyo sheegi maayo barnaamijkayaga aanu intaa aan sheegay iyo in kaloo badanba ku gaari doonno waayo lama gaadhin wakhtigii sharcigu oggolaanayay inaannu ololayno intaa markaan ka gudbo waxa weeye ururadii way furan yihiin waxaa waddanka ka jira saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo xisbiyada jira mid ka midii shalay shir buu qabtay wuxuu yidhi yaan la tegin xafladda ururka shacabka waayo dawladdaa wadata waxaa jira dawladdu waxay ka mas-uul tahay xukuumadday kala shaandhaysaa oo rishafal ku samaysaa rishafalka marka wasiirku maqlo in madaxweynuhu rishafal samaynayo wasiirka waxaa ku dhaca khalkhal wuu baqaa talowba ku jirtaa talow ma baxaysaa xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya shacabkaa sameeya inaan ku jiro oo xisbigan madaxda wahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo
iyagaa isku keenshaandhaynaya inaad soo noqon iyo in kale ma ogin iyagaa og inaannu ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub annagu ma ogin waannu se jecel lahay sida marka wasiirrada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan aad baan uga codsanaynaa intaa marka aan ka gudbo anigu 2016 markaan u tartamayey madaxweyne ku-xigeenka ee uu saylici qaatay nambarkii badnaa musharaxa kulmiyana noqday khudbad baan jeediyey halku dhig ayaa ku jiray aan maalintaa idhi oo ahaa guul darridu mar bay guul tahay waxaan u malaynayaa dadka badankiisu may fahmin waxaan uga jeeday anigase guul bay ii ahayd waayo markii horeba waan ogaa xisbi aan ku cusbahay oo madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii guddoomiyihiisii xisbiga guddoomiye ku-xigeenkii golihiisii dhexe wuxuuba ay doonayaan meel ay soo calaamadsadeen in wax maraan inaanan ku guulaysanayn nacas meehiyo waan oga laakiin ujeeddaan lahaa waxay ahayd dad ayaan tusayey halkan in laga rabo taasaan lahaa waxaanan ku guulaystay ujeeddadaydiiyo anoo 7 casho kaambeyngareeyey ayaan madaxdii dalka iyo xisbigii xukuumadda haystay waan sigay weliba ogowo haddii shacabku codaynayo taayirkan la dulmari lahaa waxay ahayd farriin bay ahayd reer sool iyo sanaag iyo buuhoodle ayaa aaminsanaa wakhtigaa halkan inaan laga doonayn waxna looga oggolayn taasaan tusayey nin baa isaraxay reerkayagaa garoowe waa professor PhD-ya khabiira hal cod buu helay waxa weeye aniguna waa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii wax doonayay iyo habeenkiisa u soo jeedeenba waagu baryey waxaan doonayaa tiim baan wadaa maantase ma aha xisbi iyo madaxweyne arrin ay ku hayaan gacanta maanta shacabka ayaa isku shaandhaynta samaynaya maanta shacabkaa haya waxaan doonayaa maanta in aad si aad iyo aad u wanaagsan noogu hiilisaan oo ururada kale oo ay ku jiraan 3 xisbi oo iyana ururo noqon doona aad nooga hiilisaan aad iyo aad baan idin salaamayaa waa inoo wakhtiga ololaha iyo annagoo soo bandhigi doonnaa barnaamijka ururka ee aannu doonayno inaad nagu doorataan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu